calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobalka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada ahad ah xudubaha xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog war culus fahad yaasin oo laba diyaarad hub ah ay ka keensaday dalkaasi qaar isla markaasina waxa uu doonayaa inuu madaxweyne farmaajo kursiga ugu celiyo geesta kale waxa uu doonayaa inuu hubkaasi kula dagaalamo musharaxiinta mucaaradka hubka kooban bastoolada iyo qoryaha ay ku howlgalaan ciidamada waddanka qatar oo loogu deeqay agaasimaha nisa fahad yaasin ayaa laga soo dejiyey magaalada muqdisho laba diyaarad oo mid sida hubkaasi tan kalena waxa ay waday fahad yaasin iyo hub casri ahi ayaa soo gaaray magaalada muqdisho diyaaradda hubka siday ayaa soo caga dhigatay garoonka ciidanka cirka ee ku dhow aadan cadde airport ugu dambeyntii hubkaasi ayaa la geeyey kayd u gaar ah taliyaha nisa fahad yaasin isla markaasina waxaa la doonayaa in halkaasi uu dagaal xoogan u kula galo musharaxiinta mucaaradka iyo qof kastoo kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo intaasi kadib xukuumadda waqtigeedu sii dhammaanaya ayaa wada qorshe lagu soo celinayo ciidankii lagu tababaray dalkaasi eliteriya intii ka hartay maadaama horey loo wariyey in dagaalo loo adeegsaday qaarkood ay ku dhinteen Itoobiya hubkaani muqdisho la keenay waxa uu qorsheeyey taliyaha nisa fahad yaasin sidii loogu qaybin lahaa ciidanka la keenayo iyo hubka u yaala uu rabo in doorashada uu ku maamulo sida ay tilmaamayso xogta aan helnay si kastaba ha ahaatee fahad yaasin ayaa iminka hubkaasi gacanta ku haya waana hub casri ah wararka qaar ayaa waxay sheegayaan dhallinyaradaasi lasoo tababaray in dharcad ahaan loogu deeyay magaalada muqdisho islamarkaasina bastooladaha juuq la'aanta ahi loo dhiibo qof kastana halkaasi u adeegsadaan wixii wara ku soo kordho dibka daawacalan sida meediya hubkaasi lagu soo daabulayo magaalada muqdisho kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay fahad yaasin dhinaca kale war culus farmaajo oo shirar isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa laba shir oo kala duwan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahida loo qabo in laguda galo qabsoomidda doorashooyinka lagu heshiiyey waxa uu soo saaray go'aanadan ayaa lagu yiri qoraalka go'aanadani madaxweynaha ka soo baxay oo shan ahi ayaa war saxaafadeedka ku qornaa sida tan kow madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir laba shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug saddex shirkaasi wadatashiga ahi waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa kowda ilaa saddexda bisha febraayo laba kun iyo kow iyo labaatanka afar shirka wadatashiga ah ee madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17 Sebtembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya shan madaxweynuhu isaguo gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga ahi wuxuu shanta bisha febraayo 2020 shir deg deg ah isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka halkaas ayuu madaxweyne farmaajo fursadii ugu dambeysay ka helaya maadaama halkaasi uu doonayay in uu muddo kororsi xoogan uu ka sameeyo gacantaagna loo sameeyo islamarkaasina laba sano loogu daro madaxweyne farmaajo arrintani ayaa imaaneysa iyadoo uu madaxweyne farmaajo uu shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilada beesha caalamka kuwaasi oo ku cadaadiyey in xal deg deg ah loo helo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka si kastaba ha ahaatee shanta bisha markii ay kulmaan xildhibaanada labada aqal ayaa halkaasi waxaa u badan taageerada madaxweyne farmaajo isla markaasina waxa uu doonayaa in muddo kororsi deg deg ah halkaasi uu ku sameeyo maadaama saddex cishe u harsan tahay dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo la wareegay adeegyada caafimaadka gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka doctorisa fawsiya abikir nuur kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan ee maamulka gobolka banaadir kula wareegi lahaa adeegyada caafimaadka ee ay hadda bixiso wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa wado qorshe ay maamulada dalka ugu dadajinayso adeegyada caafimaadka ee ay shacabka u baahan yihiin islamarkaasina gobolka banaadir waxaa maamulayo cumar finish si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa kusoo gabagoobay guul fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حوج حساسية إمام كمدلو دوسو جيدي الدقنين لحرير تسدح يتوبان كورسي أقبل كبنادي اللو بلانقاضي سيدو كلا وراركي ودن بيا يا كسو بحايا في لا صوماليا كلن كي كرنح مري باش عالم كي مدحوين فرماجها ساهاتي سفير كمرايكن كوقبي أهامبا شركاسي كقيب قالين إمام كمدلو دمام محمد يوسف أيا كهد لسدح يتوبان كورسي ومدحوين فرماجو صحيحي أقبل كبنادي المداسي وهر أميل مريان مدن ياشا قولها شعبك إمام محمد يوسف أيا أقوه الرين تي وحلو فرحو كتل المامي تلابة وقاضي فرماجو وحونا شيغي إن قبل كبنادر او يهي ميدكا اوغو عنشور تبادن دالكا اي دولدو كو داقان دهي سيدو كلا ديگنين عروس ايو او دريد دالكا كسوهر جيدا وحا او هوستكا حريقي ان متلاد دا قبلكا اي سو مرتي مرحالة دا كلا دوان اسلامر كاسنا لو باهن يهي ان سي سيمن لو قيب صدو كراس دا قبلكا بنادر وانكو فرحسن هاي دواقس تاس مادام آن أهي أوضيقي سومالية دي قبل كبنادر أما كوفورتا آن أهي وحان كتالين أيا إن أمد جوكتا إي حقا أوليح لوقي بيو آيسان قيب تود حمان أيو يري إمام كمدلود وحاو إن تاسكو سيدر وحان كتالين أيا إن أوسان سد برسي كدعين أو لغو كلاسي فوغانين مدى أي جي تميسي هاد إلهي أيا كينا مدحوينو هو كومهات سيهاي سبب تو تهي داد بلن واسيقا كوري ما سمينين أسيقانا وكومهات سيهاي بارلمانكو وكومهات سيهاي وحا كلا او كدقي إن كراس دا قبل كبنادر أيسان هرسيدين قلاف عصوب إسلام مركاسين لو باهن يهي إن سيسي من لوغو قيبيو داد كا قبل كبنادر وقدم بانتي وحا او إمام كمدلود كباقي إن لجوجيو دقال كبالد حاو إميل حساسي ماريا كاسي او نحيا دولد فدرال كإمام الكجوبلان سيك سبها أهاتي إمام كاني او جنجيردان كفيلا صوماليا مدحوين فرماجا أيا هاد الكيس وحا او كدر أيا مشرحين تمعارد كا او قاركود بلان إيكا سوهر جيدان كراس دا مدحوين فرماجا او كان لي يهي دانا سياسة ديت دا عدنا إيسان كا إهين لنا عكلا في الصومالية ووركا صوصارتي كولان كي فرماجي باش عالمكا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدانا محمد عبدالله فرماجو أو مدحتو يدا قارنكا كوقا بلاي دنجرياش يوكيلة باش عالمكا إفن ديقود ياهي مقدشة أيالا وداقي سيدا أي أوغا أو أنتهي دولة دا قبسو ميدا دورشة دا فران إيادا أو لراع أيو هشيسكي 8 سبتمبر 2020 ayaa warbixinta ay soo saartay filo Soomaali lagu yiri madaxweynaha ayaa ka warbixiyay horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada diyaarinta gudiyada madaxa banaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka filo Soomaali ayaa tiri tanaasul badan ayaan ka sameeyay hanaanka hirgelinta doorashada waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si loogu mirad dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorashada waafaqsan shuruucda dalka kana tarjumaysa hor u socodka dawladnimadeena ayaa lagu yiri warbixinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bogaadiyay dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashooyinka isagoo adkeeyay in la sii anbaqaado qorshaha lagu hirgelinayo doorashooyinka qaranka dankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorashada loo dhan yahay si kastaba ha ahaatee kulankaasi maanta filo Soomaaliya ku dhaxmaray beesha caalamka madaxweyne farmaajo ayaa gabi ahaanba halkaas tagin safiirka Mareykanka Donald Yamamoto isla markaasina 2 bilood oo la soo dhaafay si weyn u canaantay madaxweyne farmaajo sheegayna in aan loo baahnin doorasho boob ahi doorashooyin isgarab socda iyo doorashooyin hal dhinac ahi mana la oga sababta uu halkaasi u tagi waayay dhinaca kale banaanbax gelgelay magaalada Jowhar wararka naga soo gaaray magaalada Jowhar ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo dad badan ka qayb galeen dibadbax ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayo go'aankii madaxweyne farmaajo ku saxiixay 13 kursi ee aqalka sare ka heshay gobolka Banaadir gudoomiyaha Jowhar Cusmaan ayaa ka mahadceliyay sida ay madaxtooyada Soomaaliya u garowsatay matalada la siiyay caasimadda Muqdisho ee aqalka sare gudoomiyaha gobolka Shabeelada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo khudbad ka jeediyay banaanbaxa ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay taageerada gobolka Banaadir la siiyay madaxweynaha Hir Shabeelle Cali Guudlaabe ayaa shalay jimcihii qoraal uu soo saaray ku taageeray 13 kursi ee gobolka Banaadir ku yaalanaya aqalka sare si kastaba ha ahaatee siyaasiin badan ayaa soo dhaweeyay halka siyaasiin kalena ay ku sheegeen inuu isku qarxinayo 13 kursi madaxweyne farmaajo oo meeshii ugu dambeysa taagan maadaama maalmo yar ay u harsan tahay. أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عدنوغو عصوبتهاي مع السند.